munaasabada soo ahayd mid ballaaran isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka socota dowladda federaalk ee soomaaliya iyo diblomaasiyiin waddamada caalamka u jooga soomaaliya in badan oo ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ciidamada midowga yurub ee soomaaliya oo ku taalla eraborka dancadda ee magaalada muqdisho waxaana ay ahayd mid uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee howlgalka midowga yurub ee soomaaliya jeneraal antonio magji wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ka socota ee ka qayb galay munaasabadda dhanka caalamkana waxaa ka mid ah xubnaha uga qayb galay safiirka midowga yurub ee soomaaliya u qaabilsanaha jamciyadda qurmaha ka dhexaysa danjirayaasha waddamada talyaaniga iyo faransiiska wakiilka midowga afrika ee soomaaliya iyo xubno kale xafladdaas xil wareejinta ahayd ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa taliyihii hore ee howlgalka midowga yurub ee soomaaliya ninka lagu magacaabo jeneraal marsimo manjardi oo mahadnaq ballaaran u jeediyey dhammaan dhinacyadii la shaqeeyey muddadii uu xilka hayay waxaana uu taliyaha cusub u rajeeyey inuu ka qayb qaadan doono sidii soomaaliya ay uga bixi lahayd xaaladda adag ee hadda ku jirto Somalia is living through a very tough period in its history. A clear and imminent threat is hampering a normal and serene daily life. You are fighting against this terrible threat. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aan fududayn taariikhdeeda marka loo fiiriyo annagana waajib ayaa naga saaran inaan isbeddel keenno waxaanan hubaa in EUTM Soomaaliya ay qayb ka qaadan doonto hawshaas marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo yurub caalamka dowladda iyo ururada ii ogolaaday inaan wax ka iraahdo guddiga siyaasadda iyo nabadgelyada iyo amiso maanta marti yar oo ka socda ayaa horteena fadhiya waad ku mahadsan tihiin safiirka midowga yurub ee soomaaliya mejal jerfon oo isna ka hadlay xafladda ayaa waxa uu sheegay in midowga yurub ay ka go'an tahay in soomaaliya ay taageero dhan walba ah la garab istaagaan isagoo intaa ku daray in bisha soo socota ay soomaaliya soo gaari doonaan ciidamo dheeraada kuwaasi oo si dhow ula shaqayn doona ciidanka xoogga dalka soomaaliya from next month which would allow EUTM to partner our Somali friends on a daily basis the challenge this year will be to roll out UTM engagement in the regions in line with the new mandate. Bisha dambe waxaa noo soo socda cutub kale oo ciidan oo si joogto ah ula shaqeyn doona saaxiibadeena Soomaaliyeed sanadkan EUTM howlgal adag ayaa u taalo oo ah inaan ka wada shaqeyno oo la bilaabo gobolada dalka dalka kale si aan idin kala shaqeyno qorshaha cusub ee rabtaan inaad gobolada dalka ku dhistaan howl waxa aan jeneraal minjardi rabo inaan ku xuso waxaa xishmadii qiimaha uu u hayay askariga soomaaliyeed ugu dambeyn xasilinta dalka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay waa ciidanka soomaaliyeed la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee dhanka amniga jeneraal cabdiraxmaan sheekh ciise ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay si diiran usoo dhoweynayso taliyaha cusub ee midowga yurub uu soo magacaabay soomaaliya islamarkaana dowladdu ay ka rajaynayso waxqabad dhab ah taliyaha cusub we somali are very grateful for that likewise in the same spirit we welcome in somalia the new commander of the European mission general Antonio Maggio I want to assure you just like General Manjardi will work together and side by side shoulder to shoulder on the same enthusiasm and spirit of friendship aware that you are all here to assist us with your service and for the restoration on the rebirth of the Second Republic of Somalia. Ugu dambeyntii taliyaha cusub ee midowga yurub uu soo magacaabay howlgalkiisa Soomaaliya General Antonio ayaa calanka midowga yurub waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi baneeyay General Manjardi xafladda ayaana sidaasi ku soo dhamaatay Ahmed Cali Kaahiye SNTV Muqdisho